هايدا سيف تشيلدرن أو يوهليان ورقبلات كايقاد أيامات وريتي مشاريع بدن أو أهوات كيسيق أباراها يتشوك تينتها من روليد كبولشادة سوماليلان وحانا مشروع عمال قلين يبان جيغا هرمارت أفريكا وسومالي ورقبلات كايقاد وحانا فولين ليسي هايدا سيف تشيلدرن يوزارد حنانا دحولها يهرمارت كالوميسيق سوماليلان mashruucani waxa wax badan ka tari doonaa hab nololeedka xoolo dhaqatada Soomaaliland si ay ugu adkaystaan abaaraha hay'addu waxay ku wareejisay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dawladda Soomaaliland saddex gaari oo ah nooc gaarka ah ee lagu talagalay inay isticmaalaan dhaqatiirta talaalka xoolaha ee wareegaan dhisidda saddex xad oo xoolaha lagu talagalay tararka xoolaha iyo taangibiyoodyo shub ah waxa kale oo la wareejiyay laba xarumood oo laga kala dhisay Salaaxle iyo Farweyne oo ah xarumo lagu karantiri karo laguna talaali doono xoolaha iyo taangibiyoodyo roobada munaasabadan oo si ersara loo soo agaasimay waxa uu goorintiba halkaas ka hadlay Dr. Cabdi Daahir madaxa mashruucda waadkeysiga abaaraha iyo joogteynta habnoleedka Cabdi Nasir madaxa hay'adda Safe Children ee Soomaaliland Dr. Muhiyadin Daaha madaxa beeraha iyo cuntada ee igada waxana kamid ah hadalladoodii xafladda wareejinta shaqooyinka mashruuca DRSLB uu ka qabtay saylada xoolaha Hargeysa Boorama Burco iyo sidoo kale gawaarida la soo iibiyey iyo qalabka sheebaarka xoolaha runtii mashruucan muddo dheer baa la bilaabay Save the Children hay'adii ka horreeyay way ku guuleysan kari waayeen sababta Children saraf waxa waa inay ku guuleysatay mashruucan inay fuliso sideed sano kadib runtiina waa mashruuc aada u faa'iido badan oo isugu jira daawada xoolaha caafimaadkooda calafka biyaha iyo feed roor waxa loo yaqaano jidadka xooluhu marayeen oo laga dhisi doono gabile iyo caada Boorama Baki iyo mayd oo erigaaba ku taala maanta halkan waxaan ku daafuranaa waa qaybtii koowaad ee xanaanada xoolaha oo ka koobnayd sayladaha qaarna la dhisay qaarna la dayactiray muxuu ahay ka mid tahay saylada weyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyadoo sidoo kale saylada Boorama iyo Sheybaad weyn oo halkaa laga sameeyeyna aanu barida furi doono haddii la yidhaahdo waxaa qayb ka ah xarumaha karantiilka iyo hubinta caafimaadka xoolaha ee laga sameeyay degmooyin ka mid ah gobolka Muradjeex ay ka mid yihiin Salaaxle iyo Farweyne iyo qaybo ka mid ah gobollada kale sida Beligubadle Oodweyne iyo Wajaale oo kale marka runtii anaga hadan hay'ad Safe Children sharaf bay noo tahay waa mid ka mid ah mashruucyada muhiimka ah ee fulino qaybo kala duwan oo ay ka shaqeyso muxuu hay'adda Safe Children qayb ka ah mashruucii waxaan wuxuu kii ugu horeeyay buu ahaa oo iskuul jiraan hadeen qoto wasaarada badan iyo hadeen qoto badan kooda hirgelinay ambiigaadka amba FDB-ga noqoto amba qolada kale Save the Children-ka awl shaqeynayni waxa halkaas iyaguna ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Dr. Farxaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Dr. Ahmed Cali Maax waxaan ay ka warameen mashruucdan ay ku wareejisay hay'adda Safe Children ahmiyadooda iyo sidoo kale maraaxilkii ay soo mareen ujeedada ugu dambeysana wuxuu ahaa in la helo xoolo cad iyo caano tayo leh bulshadiina caafimaadkoodii la ilaaliyo oo la dhowro maadaama xooluhu haddii aan maratay sidii dee loo standard ahaan looga shaqeynin ayay laftooda dhibaato u geysan karaan bulshadii isticmaalaysa wasaaradaha waxayna saaran inaanu ilaalino howlaha nalooga tegey oo ay ka mid yihiin gawaarida iyo dhismayaasha hay'addana waxaan ka rajaynaynaa iyo muxuu ahaa African Development Bank baahiyaha la sheegayo iyo kuwa gaar uga wada hadli doonaba in aad wax ka qabataan geesta kalena xogayaha dowladda hoose Hargeysa iyo Barasaabka gobolka Muradjeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay saylada weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa oo la oran karo waa saylada ugu weyn ee dalka transactionka ama iibka xooluhu ka dhaco ta ugu weyn runtii dayac badan oo haystay iyo daryeel badan ee u baahnayd intii ugu horreysay laga qabtay waa ka mahadcelinaynaa shaqooyin badan baa laga qabtay waxyaabaha laga qabtay ay runtii ka mid yihiin meelaha raamamka la ilaaliyo xoolaha lagu dejiyo ama laga raro meelaha la taataabtay si guud intaa waa ka mahadcelinaynaa waxay u baahnayd iyo meel looga baahnaa oo laga fuliyay projectkaas markaan ka hadlo Muradjeex
labada maxaan ku dhahay meelood ee karantiinka ee farweynay iyo salaxday waan indhahaygan ku arkay oo waxay dadku u baahanayeen waana meelaha xoolaha lagu soo jeed gareyn karo ee caafimaadkooda lagu hubin karo sayidada caasimadda Hargeysana wax badan oo baahnayd waa laga qabtay gudoomiyaha guddida sayidada xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah dadka ku ganacsada sayidada xoolaha ayaa soo dhaweeyay adeegyada kala duwan ee loo sameeyay sayidada xoolaha lagu iibiyo waxaana u mahadnaqeen hay'adda Save Children iyo Banka Horumarinta Afrika iyo ururka IGAD wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland Saciid Sulum Maxamed ayaa hay'adda Save Children iyo Banka Horumarinta Afrika iyo ururka IGAD uga mahadceliyay mashruucdan ay fuliyeen ee isugu jira kuwa horumarneed iyo sidoo kale gaadiid lagu adeegayo xoolaleyda gobolada dalka waxaynu maanta halkan kula wareegayna waxa weeye saddexdan gaari iyo sayladda Hargeysa oo ayaduna dhamaatay oo hangaradii iyo dhulkii xoolaha lagu waraabinayay taangiyadii iyo qasabadihii iyo maali laga soo dejinayay xoolaha ee gaadu ka dejinayay intuba ay wax badan laga qabtay mashruucan waxaa loogu talagalay ugu yaraan 40,000 oo qof oo dadka xoola dhaqatadii inay ka faa'iidaystaan iyo in ka badaniba waan ka faa'iidaysanayaan insha Allah annagu wasaarad ahaan mar haddii hawshii daanka nagu soo wareegto marna waa wax la dhisayo marna waa wax hawsheedii eedeed adiga kugu soo wareegto qalabkana na loogu wareejiyay laga bilaabo maanta annaka dayactirkiisa hawshiisina fuulaysaa daryeelkiisa annaguna fuulayaa hadday tahay sayladda iyo hadday tahay waxaan ku dhahay gaadiid iyo hadday tahay wixii la midaba mashruucana mashruuc tayo leh oo runtii lagu guuleystay buu ahaa waanaynu sii wadaynaa waanaynu maintain garaynaynaa haddii Alla idhaahdo waana ka mahadnaqaynaa hay'adii African Development Bank iyo IGAD oo inala jooga iyo Save the Children intaba uga mahadnaqaynaa waxqabadka iyo fulinta iyo dhaqaalaha intaba inta in ka badanna haddii Alla idhaahdo waa rajaynaynaa inaan ka helno mashruucdan ayaa waxay qayb ka yihiin mashruucda waadkeysiga abaaraha iyo joogteynta habnoleedka gabagabadiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa saddex gaari kala wareegay hay'adda Save Children maxamed wardi warbaahinta qaranka Soomaaliland hargeysa